ismaqal wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka Haga Media ku soo dhawaada qodobada warka dhuhur ee Haga Media waxaana ugu waayeen Axmed Madobe oo ku amray Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar inay degdeg uga baxaan magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaq ciidan oo maanta laga dareemay magaalada Kismaayo kadib hadalkii Axmed Madobe ka soo yeeray fashil ku dhamaaday kulan maanta dhaxmaray madaxweynaha maamulka Puntland iyo ismada maamulkaasi gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ciidamo ku aruursanaya deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo aanan kala dulacay hay'adaha gargaarka kadib booqashadii uu ku tagay deegaanka Bardaale ee gobolka Bay macalin maxamuud sheekh xasan oo ah gudoomiyaha guud ee ahlus sunna oo loo diiday inuu ka baxo magaalada dhuusamareeb iyo ra'iisul wasaaraha waddanka ingiriiska boris johnson oo kala furfuray xildhibaanada mucaaradka uk waxaa daawadayaal waa 10ka bisha 11aad ee November sanadkuna waa 2019 u diyaar garoobay warkaasi oo faafasan Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa ku amray Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah hoggaamiyasha sida weyn looga yaqaano deegaanka Jubaland isla markaana sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha rasmiga ah ee maamulka Jubaland inay degdeg uga baxaan magaalada Kismaayo waraan ka helnay madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa lagu amray Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar inay degdeg uga baxaan magaalada Kismaayo isla markaana aan hadda wixii ka dambeeya loo dulqaadan karin inay sii joogaan magaalada Kismaayo warkan kasoo baxay Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Jubaland ayaa lagu sheegay in labadan mas'uul ay arqalad ay ka wadaan deegaanka Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo isla markaana maalmihii dambe qaarkood ay aruursanayeen maleeshiya daacad u ah oo ay doonayaan inay dhiigga shacabka reer Jubaland ku banaystaan warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haddii aysan ka bixin oo amarkan aysan u hoggaansamin Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar in tallaabo cad laga qaadi doono madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa dhowr jeer wuxuu la galay wadahadal Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka iyo Cabdinaasir Seeraar Max oo xilli ay saaxiib dhowahayeen balse hadda ay dantu kala geysay waxaana inta badan wadahadalladaasi ay noqdeen kuwa fashilmay Axmed Madobe ayaa sidoo kale hadda wuxuu xusul duubayaa in Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka iyo Cabdinaasir Seeraar inuu ka masaafuriyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose dhowr jeer ayaa Axmed Madobe waa madaxweynaha maamulka Jubaland ee cadaadisku saaran yahay waxa uu ka masaafuriyay magaalada Kismaayo siyaasiin xildhibaano iyo sidoo kale odayaal wax garad ah oo kasoo jeeda deegaanka Jubaland kuwaas oo uu sheegay inay ka biya diideen ama wiirta maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubaland tan iyo markii uu soo baxay warkan ayaa waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo maanta la sheegay in magaaladu ay kacsan tahay waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah kuwa maamulka Jubaland kana amar qaata Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland in lagu arkay magaalada sidoo kale ciidamadii joogay garoonka diyaaradaha iyo dekedda ayaa si weyn loo xoojiyay waxaana sidoo kale ciidamadan ay yihiin kuwo aad u fara badan oo xarqiyay magaalada Kismaayo geesta kale wararan ka helnay dhinaca mucaaradka gaar ahaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa dhankooda waxay wadaan abaabul ciidan kuwaas oo u diyaar garoobaya haddii Duulaan uu uga yimaado dhanka Axmed Madobe inay iska difaacaan Cabdinaasir Seeraar Max ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uusan ku dagaalami doonin magaalada Kismaayo balse haddii ay soo weeraraan ciidamada maamulka Jubaland ee daacadda u ah Axmed Madobe uu iska difaaci doono hayeeshee ma jirto wax waawaana oo ku aadan dhadhaxaadinta mas-uuliyiintan maamulka Jubaland iyo sidoo kale dhadhaqaaqa maanta ka jira magaalada Kismaayo sidii lagu joojin lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose oo maalmahan deganayd ayaa hadda u muuqata mid xaaladeedu ay kacsan tahay inkastoo weli aysan jirin wax bada oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo marka laga reebo dhadhaqaaqyada ciidamada iska soo horjeeda ee magaalada laga dareemayo wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in kulan fashil ku dhamaaday uu maanta ku dhaxmaray magaalada Garoowe caasimadda Puntland Siciid Cabdullaahi Dane madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ismada maamulkaasi kulankan oo ahaa mid ismada maamulka Puntland ay ka codsadeen inay la qaataan madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garoowe warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kulanka inta badan looga hadlay sida loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira maamulka Puntland gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha midda u dhexeysa sidoo kale waxaa la sheegay in ismada maamulka Puntland ay madaxweynaha u soo jeediyeen in laga laabto go'aankii baarlamaanka ay ku sheegeen in xilka looga qaaday Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi balse baarlamaanku ay sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dane ayaa ka biya diiday warkaasi wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin in mar kale ay wada shaqeeyaan
عبد الحكيم رابط دارود أو شيء إنه يهاي نن دون يه إنه دميو دستور ك يمامل كبوتلان أنت بقى اسمه ده أيه سيد وكل واحد الشيء إن مدحونا مامل كبوتلان ويريو عدد سكو كوه يسياسين تا تاس بدل كده أنا تذكر هير بوتلان أي دون يان نبض إن كوه ده نولدان وركاس أيو كحنا قيمة مدحونا مامل كبوتلان وحنا اسمه ده أش شيء إن مامل كبوتلان وكل رقم الدستور استلم ركانا شعب كمامل كبوتلان أي كوه نعسيه إن شقده ونعسنا وها يوم مدحونا مامل كاسي kulankaasi ayaa la sheegay inuu fashil uu ku soo dhamaaday isla markaana ismada iyo madaxweynaha Puntland oo waxna tijaa aan gaarin in kulankaasi uu soo ilaaday dhinaca kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdi Xakiin Dhoobo Dareed ee baarlamaanka Puntland ay xilka ka qaadeen ayaa la soo wariyay in ciidamada aad u fara badan uu ku arursanayo deegaanka la yiraahdo Hengalool ee gobolka Sanaag kulan uu kula qaatay halkaasi saraakiil iyo ciidamada ka tirsan maamulka Puntland gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulka Puntland laga badbaadiyo dhibaatada xilkan uu jayo saraakiisha ka soo jeeda gobolka Sanaag ee kulanka la qaatay Cabdi Xakiin Dhoobo Dareed gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in xilli kasta ay garab taagan yihiin sidoo kale Cabdi Xakiin Dhoobo Dareed ayaa waxa uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland isla markaana dastuurka uu ogolaanayo inuu wali sii ahaado gudoomiyaha baarlamaanka wuxuuna xusay in xilka ay ka tuureen ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland oo waxa xilka qaaday aysan ahayn baarlamaanka maamulkaasi Puntland hayeeshe arintan ayaa ku soo aadaysa xilli wali khilaaf aad u xoogan oo ka dhex taagan yahay madaxda maamulka Puntland gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa intaba xisadda ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyaha baarlamaanka ayaa wali laga dareemayaa magaalada Garoowe iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa canaan kala dulacay hay'adaha gargaarka ee dalka jooga wuxuuna sheegay in hay'adaha gargaarka aysan u faa'iideen dadka masiibada ay ku haleeshay gobolada Bay Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo booqasho ku tagay degmada Bardaale ee gobolka Bay halkaas oo roobab lahaad leh ay uryamiyeen shaqadii ka socotay halkaasi isla markaana biyo waaweyn ay dhigeen ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha gargaarka lagu la xisaabtami doono in ay indhaha ka qabsadeen masiibada halkaasi ka jirta Xasan Cali Qayre ayaa waxa uu sheegay inuu xiriir la sameeyay inta badan hay'adaha gargaarka balse aysan jirin wax wara oo ay soo siiyeen talaabadaas ayuu ku tilmaamay mid meesha ka saareysa in hay'adaha aysan u iman gargaar balse ay u shaqeeyaan oo kaliya inay ka macaashaan dhiigga dadka shacabka ah ee waxba aan galabsan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre ayaa intaas ku daray in la isku xisaabtami doono hay'adaha in la xisaabtami doono in ay u gurmadaan oo xilliga dadka baahidu ay hayso ay caawiyaan in kale maahan markii horeysay oo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudan Xasan Cali Qayre uu canaan iyo sidoo kale amarro duldhigo hay'adaha gargaarka kuwaas oo dhowr jeer uu ku sheegay inaysan qaban shaqooyinkii loo eegmaday wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wadaadka lagu magacaabo Macalin Maxamuud Sheikh Xasan oo ah gudoomiyaha guud ee Ahlus Sunna wal Jamaaca in loo diiday inuu ka baxo magaalada Dhuusamareeb wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay ka reebeen diyaarad uu ka raaci lahaa magaalada Dhuusamareeb isla markaana uu ku tagi lahaa magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in wadaadkan uu magaalada Muqdisho uga sii aadi lahaa dhinaca Sacuudi Carabiya taas oo wararku ay sheegayaan in sanadkan uu soo cumreysan doono wadaadkan magacaabo Macalin Maxamuud Sheikh Xasan warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in arrintan loo hakiyay ay tahay ka gadaal markii la sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu tagi doono magaalada Dhuusamareeb isla markaana culimadu halkaas uu kulamo kula qaadan doono ciidamada ammaanka ayaa waxay sheegeen in aysan jirin warkaasi balse warar aan helnay ayaa noo xaqiijiyay jiritaanka warka ah in Macalin Maxamuud Sheikh Xasan oo ah gudoomiyaha guud ee Ahlus Sunna wal Jamaaca laga reebay diyaarad uu kaga dhoofi lahaa magaalada Dhuusamareeb dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii ay u dhameyn lahayd khilaafka maamulka galmudug u dhaxeeya isla markaana loo xalin lahaa wax walba oo ka dhex jira madaxda maamulka galmudug ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxaa la sheegayaa inuu kala furfuray xildhibaanada mucaaradka UK Boris Johnson ayaa la sheegay in ilaa iyo 13 xildhibaan oo ka mid ahaa garabka mucaaradka ku ahaa inuu la soo wareegay waxaana taas la sheegay inay u sahli doonto in mar kale haddii baarlamaanka maamulka UK ay aad u qaadaan in UK laga baxo in UK ay ka baxdo midowga Yurub heshiis la'aan in codkaas uu heli karo
رئيس الوزراء ودن إنجليز كبرس جانسون أو أهار وعداء لنا عفادة إسلامر كان حلال بدن كسو قبطي ودن كيوكي أيا وحو هذا الدون يا إنو كبحو ميدوغو يوروب أسقو وحي شيسا عن أهل تاسو قبحن بارلمان كأيو كلاكل ميا عدادس كي يوحما إنكستو ولي أكدو ديو إن أي كقو عن تايون إنه كبحه ميدوغو يوروب إنجليزكا قودهان واركي وعد كلاسي عوتين شانالك هاقا ميديا إقياري وانا قانتا أستاني كولان دنبي أنا بدقليو